dumarka qaar runtii sida loo haysto oo ah dumarnimadooda iyaga iskuma haystaan waxay ka karti badan yihiin ragga mas-uuliyada badan oo raggu ay qaadaan kuwa ka badan bay xambaaraan waxaan idinla wadaagayaa sheekada gabar iyadoo 12 jir magaaladan ka qaxday 2009kii gaari weyn dusha ka fuushay gobol tagtay shaqooyin xoogsi ah soo qabatay oo jaariyad inay reer u shaqeyso ay ka mid tahay ilaa ganacsato weyn oo hadda ay tahay bal waqtigaas inta u dhaxaysa idinkana insha allah nala arka السلام عليكم بقي ساي ساتا على الذكر مال قد وقرح بدلنا وافرت ما شاء الله وادو وادونا سيد كول في عند سمح ما شاء الله وي وريس كان قد قلنا حي وحي اهد لابد يكون يسالك اهد صح واي markaasii waxaan gabar dugsi dhexe ee iskoolka dhiganayso dugsi quraan dhiganayso nolosheedu fiican tahay aabahay markaas wuu fiicnaa wadanka markaasii xogaa colaada ka jirtay ee de gabar reerkeedu ku dhex jirtay oo aabaheeda u noolaa oo u shaqeynayay oo nololtii ugu fiicneed ku jirtaa ahay aabahay kadib wuu xanuunsada sariir u qoray 2009kii waa baxnay waxa xusuustaa candhamiid la ku galnay garoow dadkii candhamiid la ku galnay ku jirnay ujeedadeen ma aheyn markaas inaa garoow joogno yaman iyo meelahaas inaa sii aadnay ahayd hooyada markaa waxba ma haysanin guriga alaabtiinu ta taalaan gadgadanay saa ugu baxno gaalka ayaan tagnay gaalka ayaa lacagtan ugu go'day markii dam candhamiid la nala saaray saasaa ku galnay garoow kadib noloshiide meelaan garaneynin ahayd waxaan ka bilowna hooyada waxay heshay nimanka garaashiyada isa sameeyaan ee waxay u heshay inay qada u kariso meeshii ka shaqeyn jirnay aniga markaas inta waxa la ii geeyay cid oo aan u shaqeynay ebel anaga waxa aheen dad loo shaqeynayay oo iskoolkeeda subaxii aadays oo dugsigeeda aadayso waxaa dhacday meeshii ka shaqeynay way adkeed kulliiba inaa la qabsatay adoo lagu shaqeynay haddana inaa shaqaalo noqotid meeshii ka shaqeyn jirnay oo maxaa ku sheegay nolosheena aboost iska noqotay hooyadaya markii dambe aabahay wuu dhintay waa la joogay nin adeerkaya markii dambe nagacan qabtay shaqadii anigu waa sii watay kulli hooyada intay dhashay anaa ugu shaqo badnaa gabdhihii kale guriga iska joogeen anigu waa shaqeynayay kadib waxaa igu dhashtay inaa waxbarashadii sii wado kadib markii noloshii isku toostay oo garoowa degnay oo noloshii noo hagaagtay dad deegaana ka mid noqonay waxaa dhacday waxaan sameeyay inaan waxbarta isku dayo saxaafad gabadhaan STN ka shaqeynay hindiyo in la dhahayo umaleynaya markay dhimanaysay eed maalinta ugu dhalinaysay waxaan ahaa dadka oo heesaha dhageystay iyo markay shaqada qabtaan gabdhaha waxay jirtay markay hoosh iyo guriga nadiifinayaan heesaha dhageysto aniga marka war iyo waxaan dhageysan jiray markii dambo gabadha waxay igu tiri ma saxaafad iska baratid wuxuugaa waxna waa taqaanaaye meeshii ka bilaawtooyada u tagay waxaan ku irhooyo saxaafada marana ma jirto haddaa wax baranaysid umulsanimo ama kalkaalisnimo baro taasaa ku anficaysay shaqooyinkii ay qabanaysay waxa ay ka dhigeen qof aad u adag oo maaraynta nolosheeda iyo tan qoyskeedaba aan cidna ku hallayn xitaa ilaa markii dambe ay guursatay oo ay noqotay hooyo caruur leh waxay magaalada muqdisho maalmo koor ka furtay xaruntan ganacsi oo lagu iibiyo waxyaabaha lagu qurxiyo guryaha iyo xafiisyada iyo sidoo kale dharka dumarka Balqiise Maxamed Xasan waxay dhalinyarada gaar ahaan dumarka ku dhiirigelinaysaa inay si iskooda wax u qabsadaan iyagoo niyadooda ka saaraya cududaarada qaar sida dumar baa tihiin iyo dalkan shaqo kama jirto wallaahi day weligeed waa iska shaqeysan jirin maraa dukaan furano maraan maxaan ku sheegayay aan jalaato iskool nabaabi dadkii garanayaan 100 xab intaa qaada geeyo kusoo gado maxaan ku sheegay weligeed qof shaqeysanaysa ahaay waxaan furay dhowr biryo hadal furan yahay maxaa waaye alaabtan oo dhan waxaa ka keenay turki fikira aniga lahaay waaye wadanka decoration waa yaalaan inta badan laakiin waxaan isku dayay wixii wadanka yaal wax ka duwan markii Balqiise la dhaho wax cusub in la fishto decoration xamar ma yaala hadaan dhaho beena sheegay laakiin waxaan isku dayay wax unique ah oo bal laygu soo xasuusto qof walbo jab uu soo maray adduunkaaniintii
aniga dadka caadiga igu imaadaana waa u sheegaa waxayga waxaan qarsada ma ahan sababta aan u sheegayna waxaa waaye inay gabdho badan oo hadir nolosha ay ku adagtaa ama wiilal ha noqoto inay sabraan samirka baraara lagu dambeynayaa in la isdejiyo xaalada okay noqonaysaa ugu dambeyn waxaa jirtay xigmad oranaysay qof kasta heerka uu nolosha ka taagan yahay ma ahan inuu ku gaaray si kadis ah waxa ay ku qaadatay dadaal dheeri ah halgan adag dulqaad badan tala saarasho rabbi iyo naftiisa uu aaminay maxamuud soo feysan warbaahinta qaranka muqdisho